xilli ay soo dhowaanayso doorashada guud ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sameynayaan siyaasiyiinta iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalkani Kenya oo ololahooda kama dambaysta ee markaasi ay isku daba ridayaan dadka ay codka markaasi ka doonayaan. Qoyska Muumin Xasan ee beesha cawliyahan ee degtay ismaamulkan ee Garissa ayaa maanta waxa ay ku yeesheen kulan hoteelka Palma Oasis ee gudaha magaalada Tari Garissa, kaasi oo ay maanta isku raaceen si guudba in ay soo dhisaan mudane Cabdikhayr Cabdullaahi Dhubow oo u sharaxan xildhibaanka degmada Dhadhaaba. Dhammaan sagaalayaasha kasoo kala jooda qoysaska beesha Muumin Xasan ayaa waxa ay ku kulmeen hoteelka Palma Oasis, halkaasi oo markaasi ay maanta shaaca kaga qaadeen in musharax xildhibaan Cabdikhayr Cabdullaahi Dhubow uu yahay calansidaha qoyska, waxayna dhammaan kula dardaarmeen dadka deegaanka Dhadhaab la degan in ay soo dhisaan musharaxa u sharaxaan kursiga xildhibaanka Dhadhaab. maanta waxay isugu imaadeen oo gogosha iska lahaa reerka la yiraahdo reer Afgab. Ulajeedadii sababtuna waxay ahayd Khayrow Cabdullaahi Dhubow inaan u qaadno oo MP ugu dhisno Dhadhaab. Waan qaadnay Khayrow Cabdullaahi Dhubow, waan qaadnay qoys reer Waafate la yiraahdo afkiisaan ku hadli. Waxaan ku soo tashanay annagoo reer Waafate ah Khayrow Cabdullaahi Dhubow inaan MP-da Dhadhaab usoo dhisaan ku soo heshiinay. Muumin Xasanna waan iskugu imaanay saddexdanida qoys, waan isku waafaqnay. Waxaan maanta oo taariikhda shan tahay bisha lixaad 2022 waxaan iskaga imaanay annagoo beesha Muumin Xasan ah oo saddexda qoys ah. Waxaan maanta cilaaminaynaa oo bah iyo boqor ah anigoo magacayga la yiri Rashiid Maxamed Axmed, kana wakiil ahay sagaalaha Aadan Khayr iyo duqeydiisa iyo beesha Aadan Khayr. Waxaan maanta cilaaminaynaa oon xariga ka goynay inuu Khayrow Cabdullaahi Dhubow inuu yahay kanadeedka Dhadhaab oo beesha Muumin Xasan ay isku raacday bah iyo boqorba. Waxaa jira meeshan maanta waxaan iskugu imaanaa ballanti Malindi Muumin Xasan uu ku soo reebay israac iskeedaan meeshan maanta uu imaanay. Saddexda qoys inay maanta gacmaha isqabsadaan oo kursigii Dhadhaab 2022 Khayrow Cabdullaahi Dhubow Cabdi aan usoo dhisno yaan maanta isku raacnay. Anigoo wakiilka sagaalayaasha Muumin Xasan, saddexda qoys Aadan Khayr, Waafate iyo Afgab, maxaa yeelay nimanka sagaalayaasha ninka u cimri lahaa u weyn u daa weyn baa ani. Midda labaadna saddexdana saddex ruuxooda waxaan isku soo waafaqnay MP-ga Dhadhaab. Ani waxaa la Sheekh Xasan Cabdi Faaruq baa la yiraahdaa, odayga la yiri Jil Cabdi Faaruq baa dhalay ee reer Waafate oo beesha waliba reerta hore xalala ah. Haddana odaygii la dhihi jiray Cabdulhawaalow nin yaqaanay baa asana sii dhalay. Cabdulhawaalow iyo Cabdulfaalow ku dir Dhadhaab ay ku wada xalaalan yihiin, Dhadhaab ay ku wada xalaalan yihiin. Alxamdulilaahi, ilaahay waa mahad iskaleh. Ilaahay dhammaanta na soo gaarsiiyey nafaaskan iyo caafimaadkan, alxamdulilah. Marka waxaan idiin sheegaa Muumin Xasan, waxaan idiin sheegayaa MP-ga Dhadhaab waa Khayrow Cabdullaahi. Khayrow Cabdullaahi uu Muumin Xasan soo qaaday. Magaciidu waa Cabdikhayr Cabdullaahi Dhubow, musharaxa ka taagan Dhadhaab constituency. Halkan waxaan ku kulmeen maanta beesha Muumin Xasan ee u dhanihiin Aadan Khayr, Waafate iyo reer Afgab. Waxaa la isku raacay in maaragtay aniga aan u noqdo musharax, maaragtay codsi aan ka raadinayo Soomaalida kale iyo culyahanka kale iyo gaali muslimka degan Dhadhaab. Dhanka kaletana, duqeydani beelahani kasoo jeedaha ayaa waxa ay sheegeen in ay soo qaadeen mas-uuliyiinta kale, Cabdul Xaaji oo senatorka ismaamulka Garissa u soo qaadeen iyo mudane Nadiif Jaamac oo ay sheegeen in ay beesha guud horey ugu soo qaatay gobanatooraha ismaamulka Garissa inay kala midaysan yihiin fikirka ah soo dhisidda. Gafalaha muranka ma jiro, waa Nadiif Jaamac Aadan, senatahana waa Cabdul Xaaji Maxamed, madaxweynaha anaga anaga Kenya maanta aan ka rabno. 91 baan ku soo bilaabane, maanta markay isha asaga u eegta maan ka wareegan karnaa. Raila Omolo Odinga waaye madaxweynaha anaga. Garissa County Governor-na waxaa kana dheedno oon isku raacnay
نظيف جامع آذن كينيا مدحوينة نينك كان لغونا هاي واسكن اسكو صور راعني مدحوينة ها ريلا ودينغا ومولون واسكو صور راعني إن شاء الله. السلام عليكم وحانكو دريا أيضاً سنة غارسة كاونتي أيضاً وحانسكو صور راعني هدانا هاي بيش مومن حسن نينك اللي يرهدو عبدول حاجي محمد. Si kastaba ahaatee waxa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyay ee gabagabadii ololaha siyaasadda iyadoo maalmo kooban oo bil iyo waliba wax la jiraa ay ka soo hadhay ololaha siyaasadda isla markaasina 9ka bisha 8aad ee sanadkan sanduuqa la isla tagi doono ay siyaasiyiintu sameynayaan galan gal fara badan iyo socdaalo ay bulshada codka ku weydiisanayaan. Hashim Baraar, warbaahinta kulmiye Garissa.